Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kulan kula qaaday guddiga hoosaadka horumarinta dhaqaalaha dalka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa guddiga ku adkeeyay muhiimadda ay dalku u leedahay, diin cafinta u leedahay, dabalnimada iyo dib u dhiska dalkeena. Sida uu shaaciyay Ra'iisul Wasaare Roble, Muqdisho ayuu maalmahan kula kulmay Roble xubno kala duwan ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, isagoo kala hadlay xaaladda dalka oo sida doorashooyinka lagu wado inay dhacaan 2021 iyo arrimo kale. Cabdiciisiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdiciisi Haykal, Raadiyaha iyo Telefishin City, magaalada Muqdisho.